shirkadaha Somcable ayaa ka qayb galay ololaha nadaafadeed ee dawladda hoose ee caasimada Hargeysa ku baaqday, taasi oo shirkadaha Somcable ay ka qayb qaadanayeen shaqaalaha kala duwan ee labada shirkadood ee Somcable iyo guud ahaan gawaadhida shirkadaasi. Abdirasaaq Xasan oo ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadda oo madashaasi ka hadlay ayaa ka waramay sida ay shirkadaha Somcable mar walba diyaar ugu yihiin ka qayb qaadashada bilicda dalka, dawladda hoosena ay ku wareejinayaan qalabka khashinka lagu rido. Sidoo kalena waxa uu sheegay in maanta ay kala qayb galayaan dhammaan shaqaalaha shirkadaha iyo sidoo kale baabuurta cagaf-cagafyadu. Bismillaahirrahmaanirrahiim. Alhamdulillaahi rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sallallaahu calayhi wasallam. Maanto Khamiisa bisha 15 tahay, shirkadaha Somcable waxay fulinayaan amarkii maayirka caasimada Jamhuuriyadda Somaliland ee ahaa in la isugu soo baxo oo dooxa oo shirkadaha bulshadu ay ka qayb qaadato maxay heeday bilicda magaalada. Saaka lixdii baan bartan soo galnay, sidii baan u taaganahay, waxaanu ka shaqaynaynaa waxa weeye bilicda Hargeysa sidii maayirku mar horeba ka dhawaajiyay inay Hargeysa dooxeegu noqdo meel bilicle oo lagu dalxiiso loo nasasho imaado, dadkuna maxay ahayd waqtiyada ay nasashada iyo fasaxa yihiin ay yimaadaan. Taasaan u taaganahay maanta in aanu ka shaqayno haddaanu nahay shirkadaha Somcable shirkada MSG Group waxay shirkadaha kala dheeriyeen waa cagaf-cagafyada iyo agabka maxay ahayd kuwaasna waan kugu la garab taaganahay. Sidoo kale shaqaale weynaha iyagii baa jooga shaqooyinka ugu soo dayacay si amarkaagii bilicda caasimada ay u fuliyaan. marka maanta ilaa 6 galabnimo waxaan u taagnaanaynaa inta la noo asteeyay inaanu ka shaqeyno bilicda. Sidoo kale waxaanu ku wareejinaynaa maxay heeday agabka dasbiinka oo aan ugu tala galnay in laga qayb qaato bilicda magaalada, si qof kasta oo wax xashiish guraya ama caagasida aanu laamida iyo wadada ugu tuurinay uu heli karo maxay heeday meel uu dhigo. marka mudana maaha tii u dambeysay, tii u horeysayna maaha. insha Allah bidnillahi ta'ala karim waanu ku garab taaganay amarkaaga ah in bilicda laga shaqeeyo. shirkadda Somcable way fulinaysaa mar walbana waan ku hareer taaganay, wax kastood nooga baahatana waan ku hareer taaganay. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatuh. maayirka caasimada Hargeysa Abdikarim Ahmed Mooge ayaa isna sheegay inuu u mahad celinayo shirkadaha Somcable ee kala qayb galaya ololaha nadaafada ee lagu hagaajinayo dooxa weyn ee Hargeysa, aadna ay baahi weyn ugu qabeen qalabka khashinka lagu rido ee shirkadu ay ku wareejisay. sidoo kalena waxa uu maayirku ka hadlay waxyaabaha dhibaatada ku keena bilicda dalka. anigoo ku hadlay magaca golaha deegaanka caasimada Hargeysa, shaqaale weynaha dawladda hoose Hargeysa, waxaan magacooda ugu mahadnaqayaa kumbaniga Somcable oo maanta kaalin weyn iyo door muhiim ah ka qaadanaya ololaha lagu nadiifinayo dooxa Hargeysa ee dooxa Hargeysa loogu soo celinayo sidoo ahaan jiray bariyo. waa dadaal soconaya, waa dadaalan maalmo lagaga gungaarahayn. maanta halkan kumbaniga Somcable waxay noo keeneen qalab fara badan oo aan u baahnayn. horta marka ugu horeysa waxaanu ka gudoomaynaa alaabtan loogu tala galay marka aynu wadooyinkeena dhigno. qofku markuu biyaha ka cabo sharaabka, markuu caagada biyaha ka cabo, marka uu wax tuurayo sigaarkiisa cabo, marka uu qori garaaba oo ka soo hadhay intuu qaniinay tuurayo, inaanu wadada ku tuurin ee uu qalabkan oo calaamadsan oo dooyinka dhinaceeda yaala inuu markaasi ku dhaxrido. qalabka qiimaha leh ee ay kumbanigu inoo keeneen ayaan magaca dawladda hoose ka gudoomaya, uguna mahadnaqaya. ilaahayna waxaan kumbaniga uga barayaa in ilaahay subhanahu wa ta'ala in ilaahay ka abaal mariyo. Somaliland waxay ku horumaraysaa, waxay isku bedelaysaa. markaynu gamcaha isu qabsano nimba inta uu keeni karayo uu keeno, aynu inta ku kaabno muruqa maalmo yar oo kooban oo aynu daalo oo faraheenu ay wasxoobaan. waxay inoo dhali doontaa 10 sanadood oo aynu nadaafad iyo bilic ku noolaano, wadamada qayrkeenana ugu faano inay magaaladeennu tahay magaalo nadiif ah walaalayaal halkan maanta gaadiid badan baa looga baahnaa dawladda hoose gaadiidkeeduna ma kifayneen ala gaadiidka ay Somcable keeneen dooxii qardan ayuu ku qaybay waan uga mahadnaqayaa kombanigani hore ayuu wax tar badan uga geystay dalkani horumarkiisa aad iyo aad ayaan uga mahadnaqayaa